سلام الله عليكم هلكني وادوني ذاتي في قطب بضاعة كدا وان دونتان واركان الله وحاقيبكا مدعوين حسن الشيخ محمود وبهدليه الجامية مامور كقاطمي مسؤولين للسعودية سبب طوام محي مامور كبلاد يدى الدلك وديدين اي قبطان دور الشحي اللي اي وقت قودو لما دي حرومه كيد كخوبكا اي كوحدة الشباب قبل كجبادة لحي او لوير ري قصارح وقنو لقارسيين ay dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay barbar taagantahay dadka reer Falastiin ee dhibaatada ay ku hayso dawladda Israa'iil qodobadaas iyo qodob kale oo daasoon ayaa ku daawan doontaan warka dunida TV oo diyaar garoobay hadii ay tahay markay kugu horeysaan soo booqato fadlan hambogaa subscribe saarto YouTube kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanid aynu ka horeyno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu iska diiday qaatumo uu aqoonsado maamul madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan gaar ah ka qaatay qorshaha ay ku doonayaan dadka gobolka Sool inay ku noqdaan maamul مدحوين حسن الشيخ محمود ايام مدحتو يدا الصومالي يقول كل مي مسؤولين كسعودي مامول كاقاتمو وحيونا اشيقين اي سنجرين مامول كبالاد لو اقون سكرو ما دام ايهين داد ان سوو بوحين شروضيه يين ديگان ندا سيكم ديهين الصومالي لان مدحوين حسن الشيخ محمود ايام دربدي بكامروين كاروريي مسؤولين تي كسعودي قبل كسول ووهو قامين ايوهو قامياه كميلكار كاي مامول كاقاتمو مستر فريه وحال حقيقي حسن الشيخ محمود انو تلابادا نو قاضي اساقو الهالين يوود هذا اللذا سوماليا يسومالي لان كده مركي لان كا قاضي عرميهي دماء كامروين كي يقرشياشي اي ندونيني مدحوين حسن الشيخ محمود وحو نقو ورقلي انو ديارو يهي انتي قا ندا قاطوما قعان تاكو هاي سولة قارسيو ادي كد دولدين او تاقارا بلسا يسن كرين ادا قونسان اي سامامول هالكاسي لغهر كريو madaxweynuhu wuxuu ku andacooday in Soomaaliya iyo Soomaaliland ay kala yihiin wada hadallada dadka u dhaxeeya isla markaana aysan jirin faragelin ay ku sameyn karto dawladda federaalka arrimaha gudaha Soomaaliland ma jirto sabab noo fasaxaysa inaanu xilligan kala dhantaalo arrimaha gobolada Waqooyi anagu wada hadal kula jirnaa Soomaaliland doonaynaa inay ka mid noqdaan dawladnimada Soomaaliya ayaa laga soo xigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxda firdhiye oo ka mid ah gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare oo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare wasiirka isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo dhamaantood ka soo wada jeeda beesha dhul mahantay oo ka mid ah dadka kulankaasi ka qayb galay ayaa la sheegay inay aad kaga xumaadeen sida Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhaqmay Xasan Sheekh Maxamuud waa u diiday in dhamaan ay la galaan wax sawira iyo in laga qabto wax muuqaal ah intuu kulankaasi socday taasoo loo aaneynayo inuu gabi ahaanba doonayo in la qariyo waxa ka socda deegaanada maamulkaas oo uu sheegay inay u aqoonsan yihiin inay ka mid yihiin gobolada Waqooyi madaxweynuhu waxa uu sheegay xilligan in dawladda federaalku ay san dagaal diyaar u ahayn inay la gasho Soomaaliland sidaasi darteedna loo baahan yahay in arrimaha deegaanadaas wada hadal iyo xal labadeedna ku dhameeyo ma doonayno inaynu gudaha deegaanada Soomaaliland ka bilowno qalqal gelin waayo waxa noo socda wada hadal ka fool ka fool oo dunidu ogtahay taasoo la doonayo in mar kale midnimada Soomaaliya dib loogu soo celiyo ayaa laga soo xigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ayaa durbadiiba waxa ay dhabarka u saartay guuldarro xoogan rabitaankii dadka gobolka Sool qayb ka mid ah ay ku doonayeen inay ku noqdaan maamulka madaxbannaan Soomaaliland mul goboleedyada dalka ayaa diiday inay qabtaan doorashooyinka xilli waqtigoodu dhamaad og taagan yahay maamul goboleedyada dalku waxa iska diiday dhamaan soo jeedimihii iyo qaanuunka sharciga ee u yaala dowlad goboleedyada iyagoo doonaya inay sameystaan muddo kororsiyo dheer oo aan la garanayn waqtiga ay dhamaarayaan koonfur galbeed Jubaland Galmudug iyo Puntland intaba waxa ka taagan buuq siyaasadeed oo la xiriira muddo kororsi sharci darro ah oo ay daneynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii la soo dhaafay kulan la lahaa madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la sheegay inuu qoys ka taagan yahay habka loo maareeyay xilliyada doorashooyinka maadaama ay diidan yihiin inay qabtaan doorasho waqtigeeda ku dhacda Jubaland ayaa iyaduna diidan inay qabato doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo xor iyo xalaal ah halka Puntland buuq xoogan uu ka taagan yahay waxa dhici doona 8 Janaayo
معارض كبوتلان او مانتا شروق فرمي مقالدة قروي ايا كوكو ديي ان سيديا دا جانوري اي قادي دونان داقال اي قوارتا كوسو قبتان ديني هدي لقبو ايا دورو شوين اسد عبدالله ديانو ايا شيكي ان معارض كوهي توتاها قاشن دونان سيدا نيسو قبتان ديتنا اي محكمة سو تاقان وحاو شيكي ان ديني ويسان وقلين ان دورو شوين او قبتو اسلامر كاسن او دونيو مدو كراسي قاشد عدرادا اينو سيواتو waxaa uu sheegay in dani uu duboobay doorashooyinka golayaasha deegaanka isla markaasna aysan ahayn doorasho cadaalada wuxuu hoosta ka xariiqay in isla xisaabtan adag ay marsi doonaan madaxweyne Siid Cabdullaah Dani haduu diido inuu qabto doorashooyin 8 Febraayo wa 8 Janaayo ka hor waxaa uu sheegay in talaabo kasto dhici doonta ay ka warsugayaan marka la gaaro xilligaas hadii maamulka Puntland ay ka dhici weeyso doorasho la isla wada ogol yahay xaaladaha siyaasadeed ee dowlad goboleedyada ayaa intooda badan cakiran waxaana loo maaray la yahay in madaxda dowlad goboleedyadu ay qabtaan xilliyada doorashooyinka loo madlasanaa iyagoo madaxdaasi ay doonayaan muddo kororsi sharci darro ah oo aan la ogeyn dhibka ka dhalan karta faafayna dheer ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyadii hubka ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Jubada dhexe dawladda federaalka ayaa shaacisay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helay saaxiibada caalamiga ay howlgal bartilmaameed ka sameeyeen deegaanka Bu'aalasaako iyo Jilibya deegaanka kale ee halkaas oo ay ku yaalaan saldhigyo ay militaryga kooxdu ku lahayd saldhigyo ciidan oo ay yaalaan hubka ugu faraha badan iyo sidoo kale taqraxyada kooxdu waxa sheegay in halkaasii waxyeelo xoogan lagu gaarsiiyay qeydkii hubka ee kooxda isla markaasna ay guulo wax ku ool ka soo hoyeen ciidamada dawladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah warsaxafadeedka dawladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in halkaasii lagu burburiyay hub iyo sanad fara badan oo ay kooxdu lahayd iyagoo hoosta ka xariiqday dawladda Soomaaliya inay sii wadeyso dadaaladeeda ku saabsan beegsiga xarumaha waaweyn ee kooxdu ku sugan tahay ee deegaanada dawlad goboleedyada dalka gaar ahaan Jubaland iyo Galmudug howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo sidoo kale ta dhawaan la beegsaday saldhigii kooxdu ay ku lahayd deegaanka Shabeello halkaas oo lagu burburiyay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ta xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo la socday iyadoo sidoo kale tana la sheegay in la waxyeeleeyo qaraxyo ay doonayaan in dadka shacabka ay ku waxyeeleeyaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa mowqif adag iska taagtay xaaladda dalka Falastiin iyadoo dagaalada u dhaxay Israa'iil iyo Falastiin ay wali ka soconayaan dulka ay isku haystaan dhinacyadaas ee qasa iyo daanta galbeed ayaa dawladda federaalka Soomaaliya waxa la sheegay inay warqad u dirtay dadka reer Falastiin iyadoo sheegtay inay garab taagan tahay dawladda federaalku waxay sheegtay in xilligan ay muhiim tahay in la ilaaliyo xaqaanshaha dadka reer Falastiin iyo in laga hortago dhibaatada ay wado dawladda Israa'iil dawladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in san gorgortan ka galeen qadiyada shacabka Falastiin sidaas darteed ay muhiim tahay in dadka muslimiinta iyo dhammaan dadka xuquuqul insaanka ka shaqeeya isku meel uga soo wada jeestaan sida wax lagu qabo lahaa gabad falada ay geysanayaan dawladda Israa'iil